waxaynu gelaynaa barnaamijka aad doonayso adiga codsatay maanta inaad halkan iigu timi. Barnaamijka isaga waxa la yahay 1,000 qasaare ayna gaadhay, 1,000 qasaaro ayayna gaadhay, waa sanadkii 1992 inta u dhaxaysa, waa wixii eray Soomaaliya ka soo baxay. Mid kastaa markii hore waxbuu ku soo baxay, mid kastaaba waxbuu ku soo baxay, markii dambena Soomaaliya ayuu ku fiday oo shaqo ayuu ka noqday. Haa, sidan ayayna ku bilaabantay, 1,000 qasaare ayna gaadhay. nabo jamhuuri dimuqraadiga ee Soomaaliya linoo yaqaano magacyo muuqaalba dunida kule ayaa xukunkii markaa jiray la dhiibsaday isku mar afiya adin iyo urba deedna waxa la ilaahu na dhaafi waxaana la ilaawi ilaahu midka khayro noogu bedel ilaahay waana dhaafi waxaana bilaabmay dagaalka sokeeye la magac baxay isma bixis waxaynu ka baranay 10 manifesto afarjeebli siluuxa qabqable moriyaan jiri farato bililiqo taabasha ku habso ku day ha loo yeelo farfiiq ku nasiibso cirtoogtay bimbo weyn isbaar leeji caadi birqaad maqasula caan bax oo miina go-doon micna male mishi baab lkhof buufis goa taagan qariska tuur jaynan marsaday waabsi laba qarax badar noole ka shaki maroori bahalaa kici yahayga biqan garinlay kor iga dhigiya ka rastee golaaftan iyo caagle jarbay keentay waa bacaysan yahay dhaka kale oo hoka dhehanna calayso faataa bakre maadaa fahmayba dagaal iyo duulis qafaal iyo furasha daysin iyo daminuliya hunduraaya haddaan kuyo waan ku arkay iyo kulaliyo ku qabsa ku qadimaysidi jamiisi iyo jiqiiq dhoofin tahriib iyo geerisin cili cagabar iyo indhabaran shaxmoog iyo akhrimoog soomaaliya cir iyo dhul iyo bad aan xuduud lahayn iyo qashinka nuglorko lagu aaso gacan ku dhiigle meel ku dhiigle af ku dhiigle uur ku dhiigle iyo arrin ku dhiigle alcadaala iyo aqal diiran bermuuda iyo khadka cagaarana shaamid iyo shaalley ham iyo hoobiya bastoolada beebashaha baaska akaha bardaloolka baasuukaha biitenka baroonka bamka gacanta iyo bmka kan culus iyo kan fudud oo laysu adeegsaday makulaal madow iyo liifkaa saaran salbalaad akaaro soodare suuf alool puntland somaliland fadhi ku dira riyaal haysta dhimasho iyo dhaawac barakac iyo qax guura madegay isxambaar qaxooti galris boosar dhoofshe iyo israac soo celin dhaqan celi soo dhalay dhanxiir 12 shil oo laysoo horfadhiistaan ugu gulisankii 3 iyo jamhuuriyadda jabuuti iyo gobol nabadeed cartay iyo dowladku meel gaadha s r r c iyo mucaaradka daba kacay shirka caalamka ugu dambeeya ee soomaaliya loo qabtay iyo dalka kenya ildooreed iyo imigaati tublikaad iyo iyagada alla dowlad federaal a ka dhalatay maxaakiimta iyo qabqablayaasha muqdisho isku haleelay idaale iyo deynina dagaala qadhaar ciidamada etoobiya iyo federaalka berdamada iyo diyaarada maraykanka iyo maxaakiimta sheekh shariif iyo kenya ururka mucaaradka ee la tiraya al-shabaab xusub alislaam sunna waljamaaca burcadbadeedka galmudug ximan iyo xeeb s c khaatuma state of somaliya iyo taleex mahiiga amisom iyo ciidamada kenya walaalaha jabuuti iyo beledweyn jubbaland maamul koonfureedka galbeed ee bay iyo bakool oo galmudug maamul goboleedka galmudug qaad iyo qori iyo qabiil iyo qarbi baa qaybsaday soomaaliya waxaa intaa kugu daraya wadnahay dhagley iyo telefoon waxii ma taro nesli nelson key iyo qaramadii midoobay haahay soomaaliya toos toosa isku tiirsada waxa aan la ooyaayo ilmadow iga qubanayso ikhtiyaar nin loo diido la addoonsadaanahay soomaalidii laakiin ma fahamsanaa ahay.